iwaca wanaagsan idil ahaan tiimba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeenaaan kusoo qaadan doonaa xaalada ama xiisad ayaa ka taagan koonfur galbeed soomaaliya kadib markii uu tagay aadan madoobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka dhanka kale waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa go-aan qaadataya in la qabto deegaanka xarodheeri oo ah xeebta kooxda al-shabaab ay ku noolyihiin anbaba ay ka dhaqdhaqaaqaan taasi oo la sheegayo in labada toddobaad ay nagu soo aadan gebi ahaanba laga soo afjari doono oo laga qabsan doono kooxda al-shabaab taasi oo dowladdu ay ku macnaysay haddii kooxda halkaasi laga soo afjaro in ay dhowdahay in ay isi soo dhiibaan oo laga adkaan doono

wuxuuna u joogaa wada heshiis lala galo nisheek lafta gareen marka sheekh aadamadobe dantiisa dhan waa la ogaaday siyaasaddowat waa la ogaaday wuxuu rabaa in siyaasiyinta magalada moqdisho ku sugan

n beesha caalamka waxaa usi dheer dowlddina ugu darsanta waxa kaloo usii dheer in xildhibanadii baarlamaanka ee koonfur galbeed ay ku kacsan yein ayagana lakiin goniyow arintaasi markii aan su'aala ka weydiiyo siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda ambaba falanqaysa arrimaha koonfurta soomaaliya waxaa la sheegaya in arintaasi ay khaled tahay sababtoo ah

أو أي كم جر سيد هان هبل الصاد دورته هبل لما كعري عري هبل الجية تاسوا خلاص ووحي حد كهر محن كل هاي اللي جفر مروجي بيش الشران وحي ليه الجيران أو أها إنترناشيونال كوميونيتي أو هذا كهر ذلك الصومالي لقوين كلها هو مملو الجري هذا بحال الشيء جه يا قلادي بده محن كل أتلانتيك ليه الجيران أوشيان إن لجوسو اللي أو من حوين حسن شيخ محمود أنت أوصي هاي هاي أي مجرنا يساء أي مشا كسرته نمك أنا ونمك بده فيه ونمك كلو ما ستة دلالي ونمك دتك مجرنا ساي كلو مسيرته سو على إنتي قبتن لها مجرنا ساي نمك أنا وبرعد وبرع بلد ويا مركز سو أمام موقته حسن شيخ محمود هي دولتي يسو إن أي ديب إنترنشنال كوميونيتي يدتك وحكومي سنة أما واحد اللي يراه دنيو كل نظمك إن أي ديب أقول إلنا يا سو مودي orta soomaaliya sideedaba kor ayaa laga haystaa sida laysku racsanyahay waxaa dhibaato badan ay ka jirtaa horta soomaaliya xor ma ah haddey soomaliya xor tahay waxyaaba badan oo fara badan ma dhaceen soomaaliya marka boqol kiiba boqol xor aa lama dhihi karo beesha caalamka lagu sheega waxay dhobantahay xalane magaalada muqdisho ay dhooban yihiin safaaradahoodana waxay ugu talagaleen in siyaasada soomaaliya ay meesha ka maamulaan markaa soomaalia hadi guul gaareyso safaaradaas iyo waa beeshaas caalamka maba jireenba marka n hadda waxa cadaadiska keenayo n beesha caalamka waxa loo leeyahay oo anaga noogu dhexdhooban yihiin waa in aysan awood macnaha dowladda soomaaliya aysan lahayn inaysan iska burin karin dowladda hore maxaa cabd llahi farmaajona beesha caalamka way joogtay tii shariifna way joogtay tan haddana way joogtaa sixadsheekhnaaa joogto marka beesha caalamka fargelinkama dhamayso meesha waxayna hada diidan yihiin ay wado usoo maraan ay ka dhigteen in laftag hal sana ku darsaday taasna ay suuragal ahan siyaasiyinti soomaayad kalena ay aylinaan marka taas ayaa culays ku badansalaftagareen muddo kororsigaasna waa wainta badan dadku ay diidaan waxaana ugu daran qabaailaadka yo maabeelaa ay kasoo jeedaan maamulkaas ayaa uga badn mar walba dhibaatada keeno xildhibaanada koonfur galbeed ku sugan baydhabana

bishii ugu dambeysay bay aada ugu soo qulquliyeen iyaga iyo xasa iyaga iyo xaasaskooduba haddaba arrintan waxaa la sheegay in baaritano fara badan ay ka socdaan bendow ama ma garanaysaa waxyaabana lagu soo rogi doono magaalada muqdisho horta magaalada muqdisho xaaladdeeda waa adkaatay ra-uusaari wuxuu cadaadi saarayaa maamul gobolka banaadir wuxuu yiri saan waxaa laga bedelo taliyihii taliyii ku-xigeenka amniga ee gobolka banaadir iyo taliyihii booliiska qaybta booliiska e gobolka banaadir iyo madaale oo gobalka banaadir ah gudoomiyaheeda a ayaa kulan yeeshay waxay go-aan ku gaareen in la sameeyo rag n dhar cad ah oo sidai macwislada camal u shaqeeyo magaaladana bandow la geliyo oo xaalad macnaha xaalad deg dega wax loo yaqaano la geliyo si loo baaro dadka dhadhaqaaqa faraha badan ka sameeyo kontaroladana aada loo baaro magaalada gudaheedana howlgal zaayida laga sameeyo markaasna la ogaado xubnaha shabaabka meesha kusoo beiray qoos walba gurigiisa la tago qofka kusoo beiray inuu sheego hadiiaadaad sheegeyni qofkadin kusoo biiray idink dhawaadi xiraa marka cadeyn in si loo helo oo magadhaqaaqeeda loo yarey oo qof walba xakameyn lagu samey si amniga loo sugo marka xaala dedeg in gobolka lagu soo rogo banaadir waxaa kaloo la soo jeediye in mnamasl gobolka banaadir la sameeyo oo amniga wax ka sugo oo sirdoon nodosirta hore kasoobii qof walba dhaay oo magaalada dhexmaraa la staai

gonio aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhanka kale daawad yaal waxaa jira in labadii toddobaad ambaba ugu dambeeyey ay ka socdeen deegaanka aadan yabaal iyo gobolka shabeelada dhexe dagaalo xoogan oo kooxda al-shabaab gud ahaanba lagga safeynayo deegaanadaasi haddaba dowladdu waxay go-aan qaadatay in deegaanka ama degmada lagu magacaabo xahadheero oo badda saaran

meel kale aan ahayn oo xeeb ah ay haystaan shabaab ma jiraan marka dowladdaha haysato baraawo dawladda haysato kismaayo jubbaland ha haysato ma faamti meel la dhihi karo maanta way kasoo degi karaan oo toosa oo somaalia ee ah ma jirto ama wa kabx karanla dhii karo meesha marka xardheero muhiim ayay u tahay maadaama hubka kala soo degaan ayaguna markii a xaaladdaremn intay doon iska saaran meelaas u baxsadaan marka ugu dambaynti waxaa lyih xardheer weerara lagu qaadaa ninkii asaga ahaa ee qorqor waa laga shekiyey dagaalka hore wuu wadi waaya intii cabdisaid caliguduudi aadanyowaal iyo

marka waxaa hormuud looga dhigay ciidamada weerari doon xardheere ciidamada danab wa din hormud ah dagaalkdinkaagalay ciidamo kun akari ka badanwkusuganydegaanwasiil oo mudug da awaa meesha laga weerartegi doono laguna qaadi doonhabaabka labada sbuuc lasoo dhaafay xa maamudn wu amar ku bixiy i koda janarinta aan la gaarin waa n ardheere gacanta lasoo geliya marka shabaab adii xardheere laga qabsado kuwa ceelburi jira iyo uwgalahareer y coswyn maaamaqoor y dkaawkadhan jiraba horta waba mahayaanwaa u dhammaatay marka go'doonay galayan in qoryaha madax soo saartaan ee isdhiibane noqoneen marka halka wadda ee shabaab iskusoo dhiibi lahayeen waa waddadaas in xardheer laga qabto xardheerna waxaa lagu amro oo madaxweyneha ku bixiyay ugu dambayn labada isbuuc ee soo socoto in gacanta looga dhigo marka fargodo wixi ka soo korno wararkeena dambe ku faafaahin doonabaad iyo aad baad umahadsan tahay goniyow xalay waad arkiysa baan u malaynaya qodobkeena ugu dambeeyey waxa weeyaan daawadayaal waa morocca iyo faransiiska xalay morocco waxbaa ku dhacay in kastoo jamahiirta carbeed iyo afrikaanka iyo umadda islaamka udulba ay taageerayeen haddana ciyaar qurux badan bay soo dhigeen bal arintaasi ku soco horta forgodo morocco ciyaar aada u qurux badan oo soo dhigtay laakiin xagga dhamaystirka ayay ka liteen n futball muddo farabadan aan daawaneyn

aada iyoaaday u maadsan yahay kaasi wuxuu ahaa gooni oo inta badan ka faalooda arrimaha koonfurta soomaaliya daabwadayaal qodobkeena ciyaaraha ayaana ugu dambeeyay intaandibdamba ugu kulmi doono midkan midlamida waxa kaga tegeynaa sidaa iyo nabadgely